suurtagalna maaha in heshiis dhinacay ka tahay dowladda Puntland oo caalami ah laga waayi karo kaydka wasaaradda iyo kaydka maxjarada. Wasiir, dadka danyarta ah ama mataqaana baabuurta haysta waa dhalinyaro xaaslayaal ah ka soo toosa guryo caruur ay joogaan, ma laga yaabaa mar maadaama tahay wasiir cusub wixii hadda ka dambeeya inaad priority-ga siisid dadka iyaga ah? Heshiiska maxjarada in la helo, waxaan dareemayaa 2008 baa maxjarkii nagu horreeyay la dhisay, ilaa maanta maxjarada horumar lagama gaarin. Horumar muuqda oo isbedela shaqadii rootinka mooyaane lagama gaarin. Waxaan qiyaasayaa gaabka ku jira inuu yahay gaab sharciya. Waxaa waddankeena aada ugu soo batay xanuunada kansarka iyo burooyinka iyo xanuuno kale, kuwaasoo inta badan marka dib raadraac loogu sameeyo ka yimaada meelaha ay ka yimaadaan ay ka mid yihiin hilibka xoolaha iyo waxyaalaha caanahooda oo ay sababaan neefkii oo maanta kale lasoo duray oo lasoo daaweeyey oo daawada lagu sameeyay ay ku qoran tahay inaan maaragtay 2 week ama 3 week caanana laga maalin lala qalan in la keeno oo la qalo kadibna hilibkiisii la cuno ama caanihiisii la cabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal, waxaan gudagelaynaa qorshe hawleedkeennii la xisaabtanka xukuumadda maanta golaha horiimi wasaaradda xanaanada xoolaha oo hoggaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha wasiir maxamed cabdillaahi axmed, waxa weheliya wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha mustafa cabdi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dr axmed cabdalle. waxaa isna kulanka maanta baarlamaanka hor yimi oo la socda agaasimaha guud ee maxjarada Puntland cabdirasaaq maxamed xasan. badana wasiir mudanayaal, soo dhowaada waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, subax wanaagsan. ku soo dhowaada kalfadhigii 50aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, fadhigiisii 17aad maanta oo ay taariikhdu tahay 6/7/2022. mudane wasiir, yeedhitaanka laydin hor keenay golaha maanta waa la xisaabtankii xukuumadda, waa qodob dastuuri ah. waxaa loo marayaa qodobka 4/6 farqadiisa 7/7 ee dastuurka dowladda Puntland oo ka waramaya awoodaha golaha wakiilada in mas-uuliyiinta xasaanada uu siiyey goluhu u yeedhi karaan ay lana xisaabtami karaan. mas-uulkii ka maqnaada aan golaha hor iman ama guddiyadiisa la wargelinayo madaxweynaha kadibna kalsoonida loo qaadayo. sidoo kale waxaan u maraynaa xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 26/9 iyo warbixintii guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ay la wadaageen golaha kalfadhigan 50aad markii u furmay. ka hor intaanan mudanayaal idinku soo wareejin, waxaan rabaa inaan siiyo kulmad guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga si ay xog ay soo ururiyeen golaha ula wadaagaan insha allah, kadibna golaweynaha aan kusoo wareejiyo mudanayaashu su-aalihii iyo wixii kale ay qabaan inay weydiiyaan wasiirka inay weydiiyaan. waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga xildhibaan faad abshir. kusoo dhawo mudane. wasaaradda waxaan weydiinayaa sida aynu ognahay mudanayaal, marka hore miisaaniyadda dalkeennu wax badan oo horumarin ah ama dadka iyo dalka wax loogu qabto kuma jiraan. inta badan waxay u badan tahay mushaaraad iyo gunooyin shaqaale. waxa dalka wax loogu qabtahay ama wasaaraddu ay ka shaqeeyaan waa mashaariicda horumarineed ee laynu ku taageero. waxaa moodaa wasaaraddu si guud inay u sheegtay qorshahooda ku aadan waxqabadka mustaqbalka, sida inay yidhaahdeen waxaa noo qorshaysan xarumo la dhisayo, iyo waxaan jeclaan lahaa qorshihiina inaad si specific u kala qaadaan
maadaama golihii wakiilada ay joogtaan mudanayaasha halka fadhiyaana ay dhammaan gobollada Puntland matalaan si loo arko gobol kasta iyo waxaa ka qabanaysa. Halkaas waxaasa nooga qorshaysan inaan ka qabanno, halkaas waxaasa ka qorshaysan, halkaa waxaasa ka qorshaysan. Taa waxaan oran lahaa ku laabta sida guud ee aad u dhigteen oo faahfaahiya. Midda kale waxa weeye arrinta mashaariicda laftirkeeda. Marka mashaariicda wasaaradaha kalena waad la wadaagtaan la qorsheynayo, waxaa moodaa inta badan inaan lagu salayn hortabin iyo priorities iyo qorsho guud oo wax laga soo qaato, ama waxaa lagu bayskareeyaa hay-adaha idiin imaanaya sida ay wax u rabaan oo sida ay sidaasaan wax u rabnaa, amba mas-uuliyiinta markaa wasaaradda joogtaa wixii iyagu ay u arkaan ama deegaanada iyagu markaas inay xushaan, iyadana waxaa fiicnaan lahayd ama aan idiin soo jeedinayaa inaad si fiican arrintaas aad warbixin dhammaystiran aad golaha uga siisaan. Arrinta kale waxa weeye waddankeenna guud ahaan abaaruhu waa soo noqnoqdeen, idinkuna mas-uuliyaddii waxaad haysaan xoolaha. Maxaa qorshahayo aad u haysaan abaaraha soo noqnoqonaaya? Nidaamkii hore oo xoolo dhaqatadeennu ay xoolaha u isticmaali jireen waa aynu ognahay. Xaaladda adag ee aynu wajahayno oo haddadan aynu ku jirnana waa ognahay. Marka ama waqtigan xaaliga ha ahaato abaarta jirta ama mustaqbalka, maxaa qorshe cad ah oo faahfaahsan oo golahaad la wadaagi kartaan oo la xiriira sida looga gaashaaman lahaa abaaraha? Arrinta kalena waa arrin si specific ah ama gaara u quseysa maxjarada. Qodobka koowaad, mudane wasiir, waxaad og tahay wasaaradda xanaanada xooluhu inay mas-uul ka tahay hantida maguurtaanka ee dalkeenu leeyahay oo ah xoolaha, qayb marka laga reebo inta badda ku jirto kalluunka. Mudane wasiir, maanta waxaad ogtahay adduunka waxaa ka dhacay in la la'an yahay raashinkii caadiga ahaa ee adduunka laga keeni jiray ama beeraha adduunka laga keeni jiray oo sida bariiskii iyo burkii iyo sonkortii, waxaana keenay duruufaha adduunka ka jira. Hantida keliya Soomaalidu ku xisaabtamayso waa xoolaha. Waxaan u baranayaa sektarka ugu muhiimsan ee dalkeenu leeyahay inay iyada tahay. Mudane wasiir, maxaa kaaga qorshaysan maadaama adigu aad tahay madaxa siyaasadda ee wasaaradda, qorshahaaga sannadaha soo socda inay xooluhu bad qabaan oo ay badbaadaan? Innagoo og wasiir in deegaankiina sii xaalufayo abaaro ba'anna ay jiraan, xoolihiina hadda ay sii badanayaan oo dadkii ay u jeesteen inay xoolaha ama reer miyi ha ahaadeen ama reer magaal ha ahaadeen, qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, mudane wasiir, waxaan ogtahay hay-adaha sida FAO oo kale inay keenaan calaf oo lacag malaayiin oo dollar ay ku baxdo oo dowladda Puntland loogu abaal sheegto. Waxaan ognahay calafka waxaa laga sameeyaa in dalkeenna hodan ay ku yihiin nafaqooyinka calafka ku jira, inta badan in laga sameeyo haraaga kalluunka iyo galleyda iyo waxa dhulkeenna ka soo baxo oo loosku daray. Ma kugu jirtaa qorshahaaga inaan helo warshad calafka samaysa si aan uga kooftoonno deeqaha bannaanka laynoo ka keenayo? Qodobka ugu dambeeya, mudane wasiir, waa su-aal soo noqnoqotay. Wasaaraddaada waxaa ku xeeran dad danyar oo tiro badan oo xilliga kaambeynka haysta baabuur oo dhallinyaro u badan. Dhallinyaradaasi dhib weyn bay ku qabaan wasaaradda, waxaana inta badan muuqata in baabuurtaas la kireynayo ay qaataan dad ka tirsan dadka inta badan la odhan karo haddaan afka ku dhufto xubnaha dowladda ka mid ah. Wasiir, dadka danyarta ah ama mataqaanaa baabuurta haysta waa dhallinyaro xaaslayaal ah, ka soo toosa guryo caruur ay joogaan. Ma laga yaabaa mar maadaama aad tahay wasiir cusub wixii hadda ka dambeeya inaad priority-ga siisid dadka iyaga ah? Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Su-aasheedu waxay la xiriirtaa mudane wasiir, dhowr corona ifa lagu galay magaalada, waxaan ognahay xaalada caafimaad ee xoolahaas inaan xilla jeegarin aan la baarin dad si gaara u qala iyo meelo kawaanaa iyo meel caadiya oo la isaga qalaba. Ma jirtaa wax qorshaa oo
xoolahaas caafimaadkooda lagu jeegareyn karayo si aan dhibaato badan uga iman ama dhibaatooyin hadda jira ee looga hortegi karayo. Ma jiraa wax shaybaara, ma jiraa wax unka hortaga oo lagu maarayn karayo baaritaanka xoolahaas si aynu xaqiijino bulshadeedu inay caafimaad qabto, xoolaha la qalaya in xoolo caafimaad qaba aynu kaga hortegi karna xanuunna kasoo gudbi karaya xoolaha. Waan ognahay xilidan abaaraa jira, xanuunadu way badan yihiin. Wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa maashiyahaaga. Ha u qaadanin warnimanku waa cusub tahay, maxay su-aal ku weydiinaya oo aadan shaqo gelin. Laakiin waxa la weydiinaya waa institutionka. Haa, wasiirka shaqsiyan ma aha, waa institutionka waxa la weydiinayaa. Marka dabcan shaqada wasaaraduna waa wax iska soconaysa oo kaana dambayn doonta kaana horreysa haddii aan la idmo. Maxaa siyaasada oo iyo qiimeyn oo ay wasaaraddu kusoo samaysay duruufaha adag ee abaaraha dadku haystaan, sidii loogu heli lahaa xaalad lagu badbaadiyo xoolaha? Okay, su-aasha labaad waxa weeye, wax haba yaraatay qorshaha wasaaraddu ay rabtay inay ku diyaariso goobo quudineed oo lagu diyaariyo in xoolaha calaf, daaweyn iyo in la helo mishiinadii jajabin jiray calafka samayn jiray laftigoodii oo aan hadda waddanka aad iyo aad ugu yar haddaysan jirinba. Arrinta saddexaad waxa weeye, waxaa jirta wasiir dhibaatooyin dhinaca xoolaha laftigooda ka yimaada. Waxaa waddankeenna aada ugu soo batay xanuunada kansarka iyo burooyinka iyo xanuuno kale, kuwaasoo inta badan marka dib raadraac loogu sameeyo ka yimaada meelaha ay ka yimaadaan ay ka mid yihiin hilibka xoolaha iyo waxyaalaha caanahooda oo ay sababaan neefkii oo maantoo kale lasoo duray oo lasoo daaweeyey oo daawada lagu sameeyay ay ku qoran tahay inaan maaragtay laba wiig ama saddex wiig caanana laga maalin lana qalan in la keeno oo la qalo kadibna hilibkiisii la cuno ama caanihiisii la cabo. Sidaas darteedna ay xanuunada halka ay ka yimaadaan, maxaa wasaaradda uga qorshaysan arrintaa inay ayada siyaasad ahaan uga qorshaysan. Arrinta kale waxaa jirta cabasho aada u fara badan oo golaha soo gaarta oo ku saabsan gaadiidleyda xilliyada tallaalka oo kale iyo ay baxayaan tirsada gacan bidixayn iyo musuqmaasuq aad iyo aad u baahsan oo ah inaan si cadaalada tartan furan oo gaadiidka ama ay u galaan ama loogu qoondeeya aysan jirine cidda markaa xafiiska iska joogta aysay rabta ka yeesho, taasoo runtii abuuri karta cawaaqib xumo ama nacayb ay dadka qaarkii u qaadaan wasaaradda oo ay maaragtay dhibaato ay kala kulmaan. Arrinta kale waxaa jirta iyadana kambani qandaraas ku qaata inuu isagu gaadiidkaa soo diyaariyo oo shaqadii wasaaradda banaanka kusoo maamulo oo waxyaalaha calafkii iyo wixii wasaaradda loo keeni jiray iyo waxaasoo dhan shaqadii wasaaradda marka waxaa moodaa inay tahay shaqo lagala wareegay oo dee ay sayd maaratay kale uu jiro wasaarad kaleoo ka dhinaca furan. Dhakhaatiir badan oo fitinary baa joogta, marka in badan cabatin baa ka jira maadaama adigaad cusub tahay. Maxaa kaaga qorshaa inaad wax ka bedisho cabatinkaas ka imanaya dhakhaatiirta iyo gaadiidleyda? Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo hay-adaha wasaaradda lacagta siiya ama fanka siiya oo taageera tiradooda iyo waxyaalaha idinka taageeraan, sidaa ogtahayna waxaa jirta dhibaato ay inta badan hay-aduhu dalka ku hayaan. Tusaale ahaan, waxa ay keenayaan dhaqaalaha ku baxaya iyo faa'iidada uu leeyahay way kala badan tahay. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa arkaysaa diyaarad dawo yar sida oo tallaal ah, dhaqaalaha ku baxayana uu maaragtay aada u badan yahay, nafciguna uu yar yahay. Miyaa iska qaadataan wixii laydin keeno, mise waa xisaabtaan waxaa tiradan war waxaanaad mase weydiisaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan? Mise tallaalkii alaabtii baa iska xarisataan, wixii yaraa idin keenaan waa kala wareegtaan, mise waa la xisaabtaan maadaama wixii dalka u gelayo? Su-aasha ugu dambaysa waxaan weydiinayaa agaasimaha maxjarka. Agaasime sida ilaa 2018 ama 2019 2008 baan wadaa xilligii maxjarka la furay. Ilaa hadda maxjarku wuu shaqaynayay, xoolo badan baana soo galay. Ma nala wadaagi kartaa golaha baarlamaanka, ma la wadaagi kartaa dokumenti ma ka haysaa muddadaas maxjarka xoolaha soo galay iyo dhaqaalaha ka soo galay? Isla su-aal
taa qusaysa hadda wasiirku wuxuu sheegay hal milyan xoolo ku dhow inay lixdii bilood u dambeeyey maxkamadda soo mareen calaa neef dhaqaalaha laga qaado iyo dhaqaalahaasi meesha uu aado su-aashaasna waa kaa rabnaa inaad ka jawaabtid deegaamada puntland waxay u badan yihiin deegaamo xoolo daaqeena sida muuqata muddadii hadda la joogo oo saddexda sano hadda ay xukuumaddan hadda joogtay wax badan uma qabsoomin wasaaradda warbixintay ka muuqataa sababtoo ah waa qodobka koowaad oo wasaaradda laga yeegaya wuxuu ahaa maamul daadijin ilaa heer degmo inuu maamulku gaaro maamulku waxay ugu timi wasaaraddu iyadoo xarunta dhexe oo wasaaradda tiimam laga diro sidii baana tiimamkii wax isbedela oo ka dhacay tiimamka wasaaradda iyo xarunta weyn ka dhaca ka baxa ma jiro tusaale ahaan degmooyinka degmo xoolaadka ah oo lafdhabarta ah wasaaraddu waa tagtaa oo kormeer bay ku tagtaa oo madaxda wasaaraddu waa tagtaa ballanqaadayna dadweynaha la soo galaan oo muddadaa dheer wasaaraddu la soo gelis anu hadda waxaan markhaati ka ahay 19-kii wasaaraddu marka ay ugu horreysay tagtay mana laba goor baan umayn weliba inay tagtay degmada waaciyo kale oo degmo xoolaad ah waxyaalahay ka soo ballanqaaday waxaa ka mid ahaa in ay maamulka degmadana magacaabayso oo ay magacowday iyo in ay maamulkii degmada weydiisatay xarun xafiis ay dhisato maadaama ay xoolo badani ku taxan yihiin oo adeega degmada aada looga baahan yahay 19-kii wixii ka dambeeyna dib u malayn maayo dee technical wasaaradda ka tago shaqo u taga mooyaane madaxdii wasaaraddu dib uguma noqon 3 sano qofkii la magacaabeen wax shaqo wadaaga looma samayn dhulkii la siiyeyna waxba lagama qaban waana qabaa degmooyinka puntland oo dhan inay madaxdu markay tagto ballanqaadadaas oo gasho maxaa idinka qorsha ah waqtiga yar oo muddada xileedka idiin haray ka wasaarad ahaan ballanqaadada horey aad qaadeen iyo maamul daadijinta baahida dadweynuhu u qabaa degmada degmooyinka inaad maamulka gaarsiisaan maamulka la daadijiyo qorshaha cusub oo muddada xilka idiin hartay aad ka leedihiin waxaan rabnaa in baarlamaanka la wadaagtaan maadaama maanta ay fursad tahay shacabkii ballamaha loo qaadanaya inay dhegaysanayaan inayna daawanayaan baarlamaankii wakiilka shacabka u ahaana maanta aad horjoogta waa qodob qodobka labaad waxaan xoojinayaa iskigaraynayaa maxjarada heshiiskoodii heshiiska maxjarada heshiiska maxjarada in la helo waxaan dareemayaa 2008 baa maxjarkiinu ugu horreeya la dhisay ilaa maanta maxjarada horumar lagama gaarin horumar muuqda oo isbedela shaqadii rootiinkaa mooyaane lagama gaarin waxaan qiyaasayaa gaabka ku jiraa inuu yahay gaab sharciyeed oo haddii sharciga la horkeeni lahaa golaha wakiilada oo xarumaha sharcigu mudan laga heli lahaa in horumar laga gaari lahaa baan qaba oo horumar ka fiican shaqada aad gacanta ku haysaan marka waxaan qabaa qodobkaasi waa qodob muhiima in sharciyadda aad raadisaan oo golaha la keeno golu shacabku matalaa oo goluhu markaa uu ka doodo oo wixii ka qaldan la saxo waa muhiim waa dhinaca sharciga ka gaabintaaba waxay keentay maxjaradeennu inay horumarkii ka gaabiyaan arrintaas waa xoojinayaa xildhibaan fu-aad qorshaha oo faahfaahsan baarlamaanka iyo golahana waa la wadaagnay haddana waa dulmarayaa qorshayaasha waxqabadka hortubinta leh ee sanadka 2022 ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda puntland kuwaas oo waafaqsan barnaamijka dowladda puntland ee 8 yool iyo 6 ballanqaad ee madaxweynaha iyo qorshaha horumarinta puntland ee 5 sano 2024 qodobka koowaad wuxuu ahaa xoolo daaweyn in la sameeyo oo la gaaro ilaa 3 milyan oo neef 95% waa la gaaray qodobka labaad oo noo qorshaysan wuxuu ahaa in gurmad deg deg ah oo bille ah loo sameeyo xoolaha reer puntland oo la gaaro 500,000 oo neef 21% waa la gaaray waxaana ilaah mahadiis si joogto ah uga shaqeeya gobollada iyo degmooyinka puntland 6 kooxood oo dhakhaatiir ah oo hadba meeshii laga soo qayliyo waxa weeye loo diro
bilowbana joogta u shaqeeyaan. Waana markii ugu horreysay Soomaaliya wasaarad xanaano xoolo oo shaqadii dhabta ahayd qabanaysa, mana jirto meel kale oo Soomaaliya ay ka shaqeyso in wasaaradaha xanaanada xooluhu si joogto ah u howlgeliyaan kooxo dhakhaatiira oo baadiyaha wareegaya oo dadka xoolaha u daaweynaya. Kooxahaas afar shaqay soo qabtaan: kow, dadka waxay siiyaan wacyigelin; laba, waxay siiyaan xoolaha u daaweeyaan; lambar saddex, waxa ay sameeyaan xanuunada markaa meesha ka jira qalab bay wataan, rapid test bay sameeyaan, isla meesha ayay ku baaraan si markaa xanuunka loo ogaado. Qodobka afraad ay sameeyaan waxa weeye, wixii aysan meesha ku ogaan karin sample bay ka soo qaadaan, wixii keenaan shaybaarada wasaaradda si markaa baaritaanka loo dheeriyo loogu sameeyo. Arinta maxjarada xooggeeda waxaan u daynayaa agaasimaha si faahfaahsan uga hadlaya insha allah. Heshiis rasmi ah dokumentiyadii laigu wareejiyey wasaaradda xili wareejinta ma jirin heshiis qaybka ahaa xili wareejinta. Su-aashii uu na weydiiyey xildhibaan Axmed Jaamac oo ahayd tirada xoolaha ee maxjarada, tirada xoolaha ee maxjarada labada maxjar, mid waxaa la aasaasay 2008 midna waxaa la aasaasay 2011. Tirada xoolaha ka dhoofay anuu xilka waxa la igu wareejiyey oo aan xilka kala wareegay muddanihii iga horreeyey 7-kii bishii 7-aad 2019 baa xilka maxjarada la wareegay. 2019-kii iyo 2020-kii iyo 2021-kii iyo 2022-kii oo aan bisha lixaad ku jirno, xoolaha ka dhoofay Puntland dhammaantood marka la isku daro tiradooda waxa weeye 4,766,000 neef oo isugu jira geel iyo ari iyo lo' baa ka dhoofay maxjarada Puntland. Haddii loo baahdo aasaaskii waa laga helayaa xafiiska, laakiin ma soo diyaarin. Waxaan soo diyaariyay inta aan joogay anigu xoolihii dhoofay tiradooda. Maxjarada dhaqaalaha laga qaado annagu ma qaadno, cashuur ma qaadno, waxaan qaadnaa khidmad. Maxjaradana khidmadda yartaa laga qaado, waxaa lagu socodsiiyaa howlsocodsiinta maxjarada. Khidmadda yartaa oo ay dowladdu ka heshana waxa ay martaa proceska, ay martaa proceska nidaamka dowliga ah, ayay martaa fiiga yarkaayo laga qaado. Mudane xildhibaan Fu-aad su-aashina weydiiyey oo ahayd heshiisyadii anu 2019-kii maa xilka kala wareegay agaasimihii iga horreeyey, heshiiskana waana la weydiiyey, run ahaantii gudiguna waana weydiiyey. Guddoomiyuhuna qoraal buu noo soo qoray xafiis ahaan uu naga codsanayo in la helo heshiisyadii labada maxjar. Labada maxjar heshiisyadooda waxay ahaayeen laba xilli. Xilli wuxuu allah u naxariistay cadan buse baa heshiiska la galay, maxjarada la galay. Xillina wuxuu ahaa xilligii Cabdiraxmaan Faroole ee wuxuu la galay isaguna maxjarka labaad oo wadani uu heshiiska la galay. Labada maxjar heshiisyadooda xilkana laygu wareejin waana raadiyey, xafiiska waa ka raadiyey, meelo kalena waa ka raadiyey. Ima suurta gelin inaan helo heshiisyaas, aan helo ima suurta gelin. Marka gudoonkana iyo golahana u soo jawaabay inaan heshiiskaas aanan ahayn. Labada su-aalood bay ahayeen maamulani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waan saxayay agaasimaha, allah u naxariistee madaxweyne cadde heshiiska ma gelina dowladda Puntland baa gashay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroolena heshiiska ma gelina dowladda Puntland baa gashay. Heshiis kasta oo dowladda Puntland gashana waa in laga helaa arkiifyada dowladda, kaydka dowladda waa in laga helaa. Madaxweyne ama xilkiisu dhammaado ka tegey ama madaxweyne dhintay, midna looma raacayo, kaydka dowladda mar walba cidda joogta bay waajib ku tahay inay keento. Taas weeye waa runtiisa agaasimuhu wasaaradda iyo agaasinka maxjarada qoraal baan u dirnay. Waxaan ka dalbannay
kamaan aan codsana ka dalbannay oo weliba farnay in heshiisyada la horkeeno golaha. Qoraal bay nagu soo jawaabeen, waxayna nala wadaageen inaanay hayn heshiisyadaas la galay, lagana loona baahan yahay in kaydka dalka ee weyn ee madaxtooyada laga raadiyo. Xogayaha waxaan faray oo amar ku bixiyey in qoraal loo qoro madaxtooyada lana keeno heshiisyadii. Xogayaha waxaan ka codsanayaa inuu akhriyo oo qoraalkii aanu qoray madaxtooyada uu la wadaago golaha. Mudane guddoomiye mudanayaal, sida uu guddoomiyuhu sheegay, heshiisyadaas wasaaradda iyo maxkamadda waa la weydiiyey balse maysan helin. Waxaan waraaq u dirnay agaasimaha guud ee madaxtooyada siduu uga raadiyo isaguna dhinaca madaxtooyada. Waraaqdaasoo tirsigoodu ahaa 30/2022 June 22/2022 agaasimaha guud ee madaxtooyada oo guddoomiyaha golaha wakiilada soo gudbin heshiis. Mudane agaasime, sida aad la socotid, waxaa Puntland ka howlgala maxjarada Aljaabiri iyo maxjarka wadaniga ee Puntland, kuwaasoo la asaasay sanadkii 2008 midka kalena la asaasay 2011. Golaha wakiiladu marar badan ayay dalbadeen in la horkeeno heshiisyada ay ku dhisan yihiin maxjaradaas. Waxaa marar kala duwan goluhu wax iska weydiiyey, wax ka weydiiyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ee maxjarada, balse waxay golaha u caddeeyeen inaysan hayn heshiisyadaas, heshiisyadaasna ay yaalaan kaydka madaxtooyada. Sidaas daraaddeed, waxaan ka dalbanaynaa in heshiisyada golaha usoo gudbiso maadaama ay ka mid yihiin ajendayaasha hor yaalla kala fadhiga 10-aad ee golaha wakiilada. Agaasime, waxaan kaa rajaynayaa in heshiisyadaas usoo gudbisid ugu dambeyn 7/20/2022. wada shaqeyn wacan xogayaha guud ee baarlamaanka. Marka wax jawaab oo haba yaraatay arrinta ku saabsana kama hayno mudane guddoomiye iyo mudanayaal oo ku saabsan in heshiiskaas lasoo gudbiyo ama golaha loo keeno. Marka insha allah arrinkaasuna waa arrin u yaala golaha iyo tallaabooyinka kale uu qaadayo. Mudanayaal, annaga shaqo kastaan qabanayna waxaan u maraynaa habraaca. Mudane wasiir, sida ku cad qodobka 4-6-aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ka waramaya awoodaha golaha wakiilada, farqadiisa 4-aad waxay u dhigan tahay sida tan: goluhu inuu cod kala badh iyo hal lagu daray tirada xubnaha golaha ku ansixiyo heshiisyada caalamiga ah ee dowladda Puntland dhinac ka tahay. Heshiisyadaas marka waa lagama maarmaan, waxaana loo marayaa dariiqa sharciga. Suurtagalna maaha in heshiis dhinacay ka tahay dowladda Puntland oo caalami ah laga waayi karo kaydka wasaaradda iyo kaydka maxjarada. Sharciga caynka dhigaya inuu kaydka wasaaraddana yaallo, kaydka maxjaradana yaallo, kaydka guud ee dalka Puntland arkiifyada madaxtooyadana uu ku jiro. Marka heshiisyadaas idinku wada xidhiidha, wada macaamila, annagu intii aanu qaban karayna waa qabanay, idinka qoraalaan idiin soo dirnay, madaxtooyadana qoraalkii loo diray xogayuhu wuu akhriyey. Intaa wixii ka dambeeya goluhu mas-uuliyaddu la wareegi doonaa insha allah bilaa kariim, waxaana insha allah dariiqa ugu sharciga ah bay u marayaan waxay ka yeeli doonaan. Waa mahadsantii. Su-aalaha xiga waxaan u weydiiyey xildhibaan dhaashane, hay-adaha calafka keena ku qorshaysantahay warshad calafka soo saarta waddan gudihiisa ah, haa qorshayaasha inoogu jirta insha allah haddii la haydmo dhowaan, waxaan rajaynaynaa insha allah markii horeysa inaan Puntland ka hirgelinno iskaashato qaab iskaashitaa baan u samayn doonaa insha allah. Wixii farsamaha iyo aqoon waa laga saacidayaa, kadibna qalabkii u baahan yahay in la siiyo insha allah. Waan rajaynaa dhowaan inoo hirgasho insha allah. Arrinta baabuurta la gireeyo arrintaa waa soo laalaabatay, waana maxaan ku irahday cabashadeedan aadan nogu soo noqnoqotay. Waxaan rabnaa inaan qorshe dhammaystiran arrintaa u samayno oo cadaalad ku salaysan xalna u noqda maxaan ku irahday arrintaa soo laalaabatay. Dhowaan baan hirgelin doonaa insha allah haddii la haydmo. Qof walba oo muwaadina oo doonaya inuu barnaamijka ka qayb galona waxa weeye si uu ku qanci karo oo cadaalada
ayaan u samayn doonaa insha allah haddii aalla himo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan xoolaha magaalooyinka lagu qalo iyo caafimaadkooda. Annagoo kaashanayna dowladaha hoose iyo guddoomiyaasha degmooyinka hawshaasna ka duulayna, waxaan hirgelinay ardho baan ku bilownay. Suuqii xoolaha waa noo dhisan yahay, shaybaarkiina waa noo dhisan yahay, kawaankii gowracana hadduu insha allah qorshaha noogu jiraa. Saddexdaas marka ay isku meel noqdaan, xoolihii waxaa la keenayaa suuqa, qof dhakhtara baa jooga, caafimaadkooda uu jeegaraynayaa. Marka uu caafimaadkooda jeegareeyo, sambal baa laga qaadayaa, shaybaarki baa la geynayaa. Shaybaarki waa lagu baarayaa. Markii neefkii la baaro, maxaanku raahdaayey, waxaa la siinayaa shahaadaa la siinayaa. Neefkii xanuunsanna waa la celinayaa, kii kalena shahaadaa la siinayaa, kadibna wuxuu aadayaa kawaanka iyo gowraca. Nidaamkaas gacantaan ku haynaa insha allah. Xildhibaan Cawil Xasan Daad wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan xaaladda abaaraha. Run ahaantii abaaraha ilaa hadda sida ay warbixinadu sheegayaan soo baxay, boqolkiiba 30 ilaa 35 xoolihii dadka way dhaafeen ama way dhinteen. Haddii aan si degdeg ah wax looga qabanna, saadaashu waxay sheegaysaa 2 bilood oo soo socota inay gaari karto 50 ilaa 60 inay dadka xooluhu ay dhaafayaan. Si khatartaas looga hortago, marka wasaaraddu waxay waddaa dadaal xoog leh oo isugu jira daaweyn, calaf in la helo, iyo biyadhaan. Waxaan arrimaha qaybtood la kaashan doonaa insha allah guddiga abaaraha. Arrinta kale oo ah kambaniyo qandaraasyo ku qaata oo shaqadii wasaaradda bannaanka ku haya, ruhaantii mudane Xildhibaane, inta aan hadda joogay arrintaas ma arkin, lama kulmin. Xildhibaanka afraad, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac, mudane Xildhibaane, qofka dhakhtarka ah oo veterinary-ga ah, marka uu jaamacadda soo dhameeyo wuxuu maraa system buu maraa. Dhakhaatiirtu waxa ay leeyihiin boor, guddi bay leeyihiin. Guddigaas u yimaadaa, dokumentigiisa iyo shahaadooyinkiisa iyo xogtiisa u keenaa. Ayagaa xogeyn bay leeyihiin, iyagaa la xiriira jaamacaddiisii. Waxaa lasoo verify gareeyaa sax ahaanshaha iyo sugnaanshaha shahaadooyinka dhakhtarkaasi wato. Marka systemkaasay maraan, hay-adaha fanka bixiya dhaqaalaha badan ku qaata. Marka laga reebo kaambiinada waaweyn, daawooyin kaleeto waxaa qandaraasyadan qaata oo la siiyaa shirkado Soomaali ah oo local ah, iyagaa soo iibiya, iyagaa wasaaradda markaa u keena. Qandaraaskooda iyo systemkoodana wuxuu maraa nidaamka procurement-iga ee dowladda, guddiga qandaraasyada qayb ka yihiin. Su-aasha xigta waxaana weydiiyey Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, degmada Waaciye waxay ka mid tahay degmooyinka noo qorshaysan inaan maxaanku raahdaayey aan gaarsiino xafiisyada iyo adeega kaleeto ee wasaaradda. 2 bilood ugu dambeysay waxaa si joogto ah uga shaqeynayay xarumahaas kliinika ah aan kuu sheegayo ee Guurguura, maadaama hadda waqtigan la joogo ay ka mid tahay meelaha reer guuraagu ay isugu soo guureen, isugu yimaadeen. Welina inta ay joogaan la degan yahay, si joogta bay uga howlgeli doonaan insha allah. Guddoomiyaha degmada iyo maxaanku raahdaaye waawaa iyagana waa iska warqabnaa. Marka waan ka shaqeynaa, waana ka shaqeyn doonaa haddii lahaydmo. Waana rajeynaynaa insha allah inta muddo xileedka nooga dhiman inaan dhisno xafiiskii wasaaradda ee degmada Waaciye.